حكومته وهجامين أيام مدحوينها الصومالية حسن شيخ محمود أيها كدد عليه سجب هذا هو بيسن إن يكسم يسجدها الصومالي الآن. قارهان قبل هذا قلبيت كي يبرق أيها ينكل برتل ماميت سنة ساه كواسي. وأي دون يسوي إن جودهم بالصومالي الآن كجويسه وكسم يسوي مأمور قبل يديه يده هاستقة. هذا بقرشها كان مأسور تجلي دونام حيث الصومالي الآن قاطي تلابوين أي كجهر تجيسه. وربحين تيننها أيها ينكو فلقيننا. تاني ماركي لغالي هشيسكا دولة ايتوبية يو سومالي لان دحمراي اجيسكا كدالي يحيسا دا سياسة ديد يو دبلوماسية ديد ايا دولة دا سومالي وحاي كود دالي سي قرش كستا او ايسكو هور تاقي كرتو هشيسكا سياسة ياشي ويكو قول در رساطي وحانا عدايما دايرا دا او نغان كراه قول در دا مغالة دا مقدشو سياسي انتا كارميا دولي ما ديد او كا عاقان درير تا دبلوماسية ديد ان لا سياسة جبوتي iyo Soomaaliya inay ku dadaalayeen jabhado ka hor yimaada xukuumadda madaxweyne Biixi inay ka sameeyaan gudaha Soomaaliland kuwaas oo markiiba doortay gobolka Awdal ee galbeedka ku yaala iyo gobolada Bariga oo markii horeba qalalaasi colaadeed u ka taagnaa qorshayaashan oo ay weli ku hawlan yihiin Muqdisho iyo Jabuuti ayaanay wax najiito iyo horumar ka gaadhin ilaa iyo hadda hase yeeshee kamay rajo dhigina waxay si laba jibaareen dadaaladii ay ku heli lahaayeen jabhad hubaysan oo ka hor timaada heshiiska dawladda Itoobiya iyo jamhuuriyadda Soomaaliland ay wada galeen wajigi labaadna dhawaan la saxiixi doono ujeedada ay kale yihiin jabhadahan la hubaynayo iyo sida oo kale talaabooyinka siyaasadeed ee laga qaadayo gudaha Soomaaliland ayaa dantooda ugu weyni ay tahay in heshiiskaasi uu noqdo mid aan shaqeynin iyo sida oo kale إن أنا سومالي لان هيلين أقوصي عالمية أو أي سدح يصدن في سندودي وقدم بيسي وسو سمريسي تلابوين كفاشل ككودا ماضي أي إلا أي حد قادين ناح وحا كميدا إن أي مدحوين أو سميين قبل كأوضل شيغي أن سياسيين تمغالة مقدشو كارمية إن أي كدق دونان مامل قبلات كمدح بنان سومالي لان هسي يشي قرشي عشاسي أورنان أي إلا ورديو خوصي وي ورباهين تحوغي الهيلي السياسي دي شيغيان فاشل كصورا ماضي كدب مركي اي تاجيرا كوايين موادلين ترهير سومالي لان اي كولا غان قبل كا اوضل كواسي او جعل شريتان كا جمهورية دا سومالي لان وحسي جرى شخصيات كسوغان مغالة دا هرقيسة يو سيدا او كالي ميلا كالا دوان او كمي دا سومالي لان كواسي او اي سيقارا او اديك سنيان حسي يشي حكومة دا مدحوين بيهي ها ايا ايشا كوها يسا دغرا هغيادو ده ilo wareediyo hoose oo ay xuquuqaal helayso sida ay xaqiijinayaan waxa ay qaaday dhowr talaabo oo ay iskaga difaacayso duulamada qaawan ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay isku garabsanayaan kuwaasi oo la doonayo in midnimada iyo wadajirka dhulahaaneed ee Soomaaliland lagu burburiyo iyadoo oo la beegsanayo in aanay aqoonsi caalami ah helin shacabka reer Soomaaliland iyo in aanay noloshoodu wax horumar ah sameynin madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyale Kaahin ayaa si weyn magaalada Hargeysa loogu soo dhaweeyay maanta waxana uu qayb ka yahay talaabooyinka ay qaaday xukuumadda Soomaaliland kuwaas oo la doonayo in lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqyo kasta oo ay iska kaashanayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isbaahaysiga ka soo horjeeda nolosha shacabka Soomaaliland meelaha looga cabsi qabo inay ka sameeyaan qalalaasi iyo kacdoon ayaa xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Biixi waxa ay geysay ciidan iyada oo si gaar ah loola socdo dhaqdhaqaaq kasta oo diblomaasiyadeed oo ay qaadaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markan isu kaashanaya sidii ay u majaxaabin lahaayeen jamhuuriyadda 430 jirsanaysa haatanna aqoonsigii uu qarka u saaran yahay madaxweyne Taahir Riyale Kaahin ayaa qaadi doona tallaabooyin lagu midaynayo shacabka Soomaaliland sidoo kale tafaraaruqa la iskaga ilaalinayo maadaama oo xaalad siyaasadeed oo xaas-xaasiya lagu jiro waddamada Jabuuti iyo Soomaaliyana ay doonayaan daldaloolada Soomaaliland wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.